سيد الشلبي مدح وناقر كتش مريد سمالا مدن مسبيح عبدي ودسان مانتنا يا عبد الرحمن حاد عبد الله عيرو دسان نقو اينو سكالب قرقرنا نقو اينو محاهي توي اينو سكردقنا ان حزبية كلاهانا نقو فكر كدوهم بين كل دوني لكن وحيد دبدا نقايما يكو مكل دوني ورقا روتي وحان لايا شعبي كتش مريد سمالا كي ما دبا وفين وزيردا ان وزيردا ان كدو بحض لي شركي وحي إلات عدان أفر تودا وانشان تودا وزيري حض لي بيسكو جاي هناري وقتي قدومي حرص على حاجة حسن كساوي بطن كل ديجان كاسي انت انا قلت هرغس دوب باري وديجان رنتي اسم مغلا وما ده حدود دقن كايام هي هي توي جرا سلطان ندود ايو ايو بغردود كنت بفايلا ان هذا بربر كي واحد ساكن اقوي هن محمد عبد السلام او انت بدنك فالو ده ارمال سومالان ان حروت التلفيش كي يقولوا سوين هي ان عبد السلام سودو معلومه بي واحد شرا ان برهب بشده aan beesha kasoo jeedo waxay soo saareen go'aamo go'aamada sidoo kale muuqdan adiga shirkaha kasoo baxay ciilaf weyn oo ay laba go'aan kasoo baxeen go'aankii doorashooyinka deegaankaas qaatay halka codkooda marinayaan iyo maxay haytay go'aankii nabadeynta aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa maxamed xan waxaan u arkay go'aanka ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka inuu ahaa go'aan Soomaaliland dadkeeda walaalinaya go'aan xilligi loo baahnaa yimi aan Soomaaliland maanta weyn ognahay dhibaatooyin badan baa jira haddii taariimaheeda gudaha haddii taariimaheeda dibadda oo cirir badan baa saaran marka runtii waxaan u malayaa inay deegaankaas madaxdiisa dhaqanka iyo ganacsatadiisa iyo dadkii sooldoorka inay qaateen sida shalay baan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Musebiix Cabdi Aawad Dhisan maantana iyo Cabdiraxmaan Xaad Cabdullaahi Ciirow Dhisan runtii aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa waxaan arkayaa go'aan Soomaaliland iyo dalkan insha Allah walaalnimo وحوض قيبسي إيه محيطي إن حلقا أدق لك قبح إنه قاعدتين بانوركا أدي أدنى ونسو دوينيا إن واحد شراء هذا القصة يري شرط لقار كمدة وزيرة اسكو ديان كتين إن هذا القصة كل مقدا ديك إن والله وحن أتا ميد بان دوني أنا دات كريسو مهلا نبيا ميو كل ديان كاسي إنتان أنا تاريخ سدوب باري وديان رنتي اسمغلا ومدح دودا دقان كا إيه محيطي هي توي جرا سلدان دودا إيه iyo boqoradooda ku daba fayla shalay waxaynu ogeyn in gudoomiyaha xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaj xasan oo ka mid ahaa ragga ugu awoodda badan deegaanka ka soo jeeda iyo madax kaleba inay xisbiyada kala dhisiyeen laakiin deegaankaas inuu isku raacay in madaxweyne biix la dhiso waxaynu ogeyn codkii ugu badnaa inay madaxda dhaqanku ay dadkaas ay raaceen oo u hoggaansameen go'aankii soo saaray in madgaal la dhiso madaxweyne muuse waxay la tahay maantana wasiirada ka daba hadlay shirkii waxay ila tahay haddaan afar tooda ama shan tooda wasiiray hadlayba isku geeyo deenaari waqtigii gudoomiye xirsi cali xaaj xasan ka saabay badnay in go'aanka ay soo saareen beelaha ka soo jeeda sidaba ay u saameyn karaan doorashada rutii natiijada doorashada waxaynu oran karaynaa aad saameyn weyn ba ku yeelanaysa runtii axmed waxaan ognahay maanta Soomaaliland weli ma hayno afar iyo siddeed sano madax banaanida dib loo noqonay siyaasi Soomaaliland intuu soo dhex taago ay shacabku u codayaan walaal mayirka iyo brigada oo xildhibaan barkad baaba ugu horreeyay marka runtii inagu haddana dimuqraadiyadii iyo magaranaysa dowladnimadeena ay si wacan u shaqeynayso haddana si xab deegaamisan badmuda badan in codkan u dhaco marka waxaan u arkayaa cidda sanadka kimakerka doorashadan jangoynaysa inay tahay deegaamada ay salaadinta hadlay kasoo jeedaan iyo gobolka awdal iyo beledweyne deegaanka gobolka awdal runtii waxaad moodaa saddexdaba maanta inay u jeenjeeraan xisbiga mucaaradka wadani beeshana ay go'aanba ku gaadheen oo codayso marka runtii waxaan u arkaa sidii shalayba natiijada u go'aamiyeen ee madaxweyne bixi uu 8,000 cod iyo wax ka badan ugu soo baxay maantana inay tiyo kale imanayso boqolkiiba boqol aan aaminsanahay ugu dambeyn shacabka Soomaaliland maxaa fariin u dirsaa runtii waa su'aal aad u muhiim ah shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta daafaha caalamka joogaan iyo dalka gudihiisaba waxaan ugu baaqayaa runtii inay midnimadooda ilaashadaan qaranimadooda ilaashadaan walaalnimadooda ilaashadaan waqti campaign baynu gelaynaa in arrimaha qabyaaladda iyo naxliga iyo xumaanta aynu meel iskaga toorno waynu ognahay Soomaaliland maanta cadow badan bay leedahay inagu aynu iskala gurgurno inagu aynu maxaa haytay aynu iska dhigno xisbiya kala ahaano inagu fikirka gudahun baynu kala duwanay laakiin wixii dabadda naga imanaya kuma kala duwanin marka runtii waxaan leeyahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ki yimaada daba wakeeni la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سو كلا جو الله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا إنتو سو قد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كا
kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121